السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما خيارتا نطاونا إيساي ميلكستي وآد شوكتان وحال سوق غاري حلقي أن ويدي سوق الدين شرقي برنامج كيني شاد أرق وأنوالا بكو سوق هذا النو تعدوين يو مركاسي ورر أباهن إن لنعيك لدوان لغا إفتيمي أما مركاسي أدرس لغا قسمي يو عاوة أما أمنتن وحا استديها ومجالدها هرجيسة كلها هي استارتي في مرتين لوجو آدم موسى جبريل أو نين سياسية أو رقعة دايا دبلوماسية إسلا مرهان تحسينا صحفي أو جرائد عالمية مركزي قرن ديسو أي جيران أرنتها نوعا هذا بس شدرا كوي جدونو أي أجبي هم بوحيكو سابسنا هاي سامينتا تغنان كرتاح اما بطبنان كرتاح غوشة مدحوينها لطورتاي دالكاسي مرايكنكا دونالد ترامب سيدا اينو لوضا سعونو سيدي دي بشان اينو كوچيرو نوفمبر سندكا لوضا كوني يلحية تبانكا وحا دالكاسي مرايكنكا لغا دورتاي مدحوين عصب او حلكا مركاسي لو دارين دونو بشا جنوري فودينو كسو هايسا هادي الله إدمو لباتن كيدا دونالد جون ترامب وحا وقودة شاي مغالدا نيويورك سيتي ساند كي يكون ياساقال بغول يو لحيو أفرتن كي وانين كرد شاي قويس مالقبينة وابهي كرد حلاي هانتي آد وبالارن ومانتا لغو تلمامي كران ننكاسي ناي كردكتو ننكا سياسيقا دالكاسي مرايكن كا ugu hodansan ama ugu taajirsan hantidiisa waxa lagu qiyaasay sanadkii inuu ku jiro ee 2016ka inay gaarayso 3.7 bilyan oo dollarka Mareykanka ah waa aabe shan caruur markaas dhalay isla mar ahaantaana 3 dumar ah ay u dhaxeen oo laba kamidii ay markaa ajnabi yihiin ama ba ay shisheeyay ahaayeen labada haween ay ahaayeen markaasii ajnabiga ahi waxay kala ahaayeen oo mid ay haweenidiisi ugu horeysay ahayd Ivana Sinichkova oo u dhalatay wadankaasi Jamhuuriyadda Czech Republic talabaadina waa haweenid oo haatan la nool yahay oo qabo oo waa yana haweenay kale oo u dhalatay wadanka Slovenia ee ka go'ay Jamhuuriyadii ama dalka weynihii loo yaqaanay Yugoslavia وأنا هوني دلما قاعد بحضي ملينيا كناوش نكا أديك مدحونا هالله طورتي دلكاسي مريكن كا سيدا أوش يجي وري مع بين سجار حشيشد أما مروانا ما أنو استعمالين إسلام رهان تانا ما هنين خمر يعبه أما بخمر يعبع ومدحوني هي شنيا أفرتنات لو طورتو دلكاسي مريكن كا tan iyo intii markaa wadankaasi uu gobnimadiisa qaatay wadanka Mareykanka oo ka kooban konton wadan oo habka iskutaga federaalka markaasi ku dhaqma kana mid ah wadamada adduunka ugu saameynta badan dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha labadaba ayna markaasi ku nool yihiin dad kor u dhaafay 324 milyan oo qof حتى لو كي سنو اي غاري سو سقال دبيع سيديد مليون او كيلومتر او اسكوير ودنكا مرايكنكا ايو دورشادة مركاسي دونالد ترامب او نين شعوب تا عالمكا اندهو دا مركاسي سو چيدا شكو سميي دورشادة لوان كالعدي دالكاسي مرايكنكا ايا وحا او سميي بلانقادية فرابدن او مركاسي فرهيمة كالدوان ودراي عالمكا سيالك لدونا مركاسي داتكو اي افاسرين بلان قادية داسي قاركود وحي ليهين اسيحرولة تابان كارو قار كالانو وحي اموغان كاران دالانتيد عن سل اي بارتونا لحين او مركا قولا كاكا كاعة او دورشيدن كوجل ايي قار كالانو وحا مركا كاردح موغدا استيدوين فرابدان حتى با سواش اوغو هرريسا اي ان ادن موسى جبريل ويدين ايا وحا اي تحي برسيدا او ادن او اركو aragtii ahaan Donald Trump guushaasi istiidooyinka badan ee u soo hoyatay Adam Mahasarid Maxamed
waxaan kalo halkan ka salaamaya dhamaan dadka af Soomaaliga ku hadla halkan sida tooska ah inoo dhageysan doona runtii guusha uu gaaray ninka aad tilmaanta dheer ka bixisay oo ajnabiga lagu yiraahdo waa controversial person qof dhaliya waxyaabo badan oo isdiida waa iska caadi qofku marka uu maraykan la joogo ee uu doonayo inuu dalweynaha intaa la-eg uu madaxweyne u noqdo wuxuu soo bandhigaa barnaamijka uu doonayo inuu dalka ku ka fuliyo barnaamijka iyo qorshahaas uu doonayo inuu dalka ka fuliyo had iyo jeer ama weligeedba maaha mid qof ku kooban shaqsi ku kooban waa mid taariikh dheer oo maxaan ku idhaahdaa soo jireen ahoo muddo dheer soo jirtay waxa barnaamijka uu keenayo iyo barnaamijka ka soo horjeeda ee qolada uu la tartamayaa ay wadataa maaha sidaynan Afrika oo kale wax maalinla noola maaha taariikh dheer ayay gunta ku haysaa waana mid gunta ku haysa sidoo kale ideolojiyad ideology waxa la yidhaahdaa wax la aaminsan yahay oo ku habaysan cilmi iyo cilmi baaris dabeedna lagu habeeyey dan guud oo ay leeyihiin dad isku afkaara isku ideolojiyada si wax wada arka adduun arag baa la yidhaahaa haddaynu af Soomaali malaa ku sheegisnaana ideolojiyad adduun arag dad leh adduun aragga yaalla Maraykanka asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa cahdigii la odhan jiray enlightenment ama cahdigii bani aadamku uu ka baxay awhaamta fufka uu galay cilmiga aqoonta waqtigii aqoonta oo laga gudbay yani awhaamta ama iska malacawaalka oo nolosha ay gundhigu noqotay cilmiga ahdiga enlightenmentka la odhan jiray ayaa waxaa ka farcamay laba iskuul waxaa la yidhaahdaa school of thought laba school of thought midna waxaa la yidhaahdaa liberalism school of thought ama u xaglinta xagga dugsiyada fikirka ama iskuulada fikirka iskuulka waynu naqaano waynu fikirka dugsiyada fikirka iyo afkaarta iyo adduun aragga marka halkaasay kasoo farcantay laba iskuul baa marka halkaa kasoo farcay laba dugsi adduun arag baa halkaa kasoo farcamay labadaas waxay kala yihiin midna waxaa la yidhaahdaa liberalism school of thought oo waa dadka u xagliya nabadda xuquuqda bani aadamka sinaanta oo asalkeedu wuxuu kasoo farcamay kacaankii weynaa ee faransiiska kacaankii weynaa ee faransiiska waa liberté fraternité légalité afkaartaasoo afkaarta faransiiskuna mid ku kooban faransiiska ma ahayne waxayd mid cahdiga enlightenment ka timi marka horta halkaa ayay ku abtirsaan labada ideolojiyadba mar dambe ay kala farcameen oo ay kala baxeen oo qolada la yidhaaho dimuqraadka u taagnaayeen gabadhu Hillary Clinton markii horena Obama u taagnaa markii ka horeysay uu Clinton Bill Clinton u taagnaa oo taariikhda dheer marka kuwaasi weli waxay u taagan yihiin fikirkii sinaanta walaalnimada cadaaladda iyo sharciga loo sharciga distoorka constitution loo hoggaansan qoladan kale
iyaga waxa la yiraahdaa iskuulkooda waxa la yiraahdaa school rationalism school of thought amase maxaan ku dhahdaa fikirka aqlaaniga ah xaqa aqlaaniga oo maxay ah wax walba waxaad inay sax yihiin waxaad ku garan kartaa mathematical equation ee kaada qaad xisaabeed baad ku gaari kartaa inaad qoladan waxay aaminsan yihiin maxaan ku dhahdaa yani fikirka siyaasaha loo kala duwaya marka waxani wax maalin dhashay ma aha oo wax soo jireena laakiin maxaa jira maxay ku kala bayreen oo marka labada fikradooda ay imika mid lan Clinton oo kale Hillary Clinton oo kale oo la tartamaysay Donald Trump Donald Trump afkaaraha ka soo baxay iyo loolanka doorasheed ballanqaadyadii ku galay waxay u muuqdeen xaq jir bay u muuqdeen marka aqoonta maanta iyo isku furanka adduunka marka la eego qaar xaq jir bay u muuqdeen oo mid lan ay ka mid yihiin muslim nacayb ajnabi nacayb waxa la yiraahdo anaaniyad maraykaniisame oo maraykan haddaanu nahay dadka cad haddaanu nahay weliba aarada xoojisa midigta fuug ee in caddaanku ka sarreeyo dadka intiisa kale ka dhex muuqatay ololaha ninkan adiga waa sidaas ayuu dhacday maxaa yeelay labada fikradooda aynu kala sheegaynaa sidaa kale ah gabadhu waxay soo dhigtay barnaamijkii ama qorshihii dimuqraadka dimuqraadiyiinta oo maxay ah sinnaanta dadka Maraykanka ahi hadday madow yihiin iyo hadday caddaan yihiin waa Maraykan sharcigana waa u siman yihiin hadday muslim yihiin iyo hadday kristan yihiin waa soo wada hadday muslim yihiin iyo hadday kristan yihiin hadday yahuud yihiin iyo hadday laadiniyiin aanay waxba aaminsanayn dadka Maraykanka ahi way u sameeyeen sharciga xuquuqdana waa wada leeyihiin Maraykanna indhahooda marka lagu eego waxa weeye dad multi national multi ethnic dad kala diima ah dad kala midab ah dad kala qowmiyada oo isugu tagay oo abuuray dalweynaha Maraykanka kontonka wadanka kooban oo leh lixaadka intaa la eego dhaqaalaha maanta dunida hogaminaya oo ilaa iyo labadii qarni ee u dambeeyayba iyagu hogaminayay dhaqaalaha possibly waxa qardhiga naftiisa bilaabmay iminkana waxa loo badan yahay inay iyagu hogamin doonaan dhaqaalaha adduunka waa loo badan yahay lama hubo marka taasay iyadu u taagnayd barnaamijkaasi u taagnay waa ka aan lahayn midab kala sooc iyo diin kala sooc iyo qowmiyad kala sooc midna nacayb sir nacayb sir midna aan lahayn midna aan lahayn laakiin waxa ka soo kankama qoladan kale qoladan kale qoladan kale waxay u taagan yihiin horta conservative republicanisku waa conservative sida ka ingiriiska conservativeka yurub nafteeda deeraad bay ku leeyihiin waa tan maxaan ku dhahaa laakiin labada xisbi mid waliba garabyuu leeyahay kala duwan kala sokeeya oo ku kala xag jirsan ku kala adag afkaarta dimuqraadiyiinta waxaa ku jira qaar u dhow shuuciyiinta u dhow masalan oo bidix fog masalan ninkii ay tartamayeen Hillary Clinton isagu wuxuu xagga bidixdu aad uga sii xigay oo wuxuu u dacweeyey wax la yiraahdo shaqaale weyna iyo xuquuqdooda iyo xuquuqdooda shaqaale weynuhu wax kale maahee waxay u dagaalamayaan ninka warshadda leh haddii 10,000 oo shaqaalihii ama 10,000 ay ka shaqeeyaan 10,000 waxay doonayaan mushahar wanaagsan waxay doonayaan caruurtooda iskuulkooda waxay doonayaan caafimaadkooda waxay doonayaan marka guri wanaagsan waxay doonayaan marka ay shaqada ka tagaan benshinkii marka waxa la yidhaahdaa maxaan ku dhahdaa shaqa murqmaalka ama maskax maalka shaqa maalka iyo capital maalku waxa u dhexeeya sida ay waxaynu aad ugu geeraanay kala duwanaanshaha xuduudaha u dhexeeya midigta fog ama midigta iyo bidixda fog
ayaad moodaa inaan aad ugu durugnay haddii aynu u soo noqono doodeena ku saabsan saameynta ay caalamka ku yeelan karto guushaasi Donald Trump madaxweynaha la doortay waddanka Mareykanka ballan qaadiyadiisi hore uu ku galay doorashada waxa kamid ahaa midtan in uu ka mamnuucayo waddanka Mareykanka inay soo galaan dadka muslimiinta ah ee dibadda ka imanaya dadka qaxootiga ah ee aan sharciga haysan ee aan waddankaas ku nool isin kasta iyo diin kasta hala haadaan inuu markaa masaafri doono waxa kamid ahaa in uu ka bixi doono ama adkayn doonaba fiisaha waddanka Mareykanka lagu soo galo haday shaqo tahay haday ganacsi tahay haday wax kasta tahay waxa uu maalmahan u dambeeyay intii uu helayba doorashada uu ballan qaaday inuu ka bixi doono heshiisadii caalamiga ahaa ee madaxweynihii ka horeeyay ee u dhaxlayay markaa la galay caalamka tusaale ahaan heshiiska caalamiga ah ee la yahay heshiiska Pacific badda Pacific oo 12 waddan oo Asia iyo North America ah waqooyiga America ay markaa ku heshiiyeen ganacsi oo dhaqaalaha adduunka 40% halaynaya ama koobsanaya inuu ka bixi doono inuu dib u eegi doono heshiiskii nafta ee waddamada waqooyiga America ee ka dhixiyay ganacsi waxyaalahaas oo dhan oo ballanqaadyadiisii ka mid ah iyo hadda oo uu guuleystay oo uu madaxweyne noqday ma la odhan karaa waxba iska bedelay oo wixii uu doorashada ku galay qaarkood baa ahaa golaha kaca oo uu doonayay inuu kursiga ku gaaro dadka qulubtooda ku hanto gaar ahaan dadka Mareykanka ahee u badan dhinaca garabka aynu ka soo sheegay aad ka soo sheekaysay midigta foga in codkooda ku kasbado ma la odhan karaa waxba iska bedelaya inaga oo og inuu xitaa iminka hordhaca uu magacaabay dadka uu magacaabay hordhaca ah ay ka dhex muuqdaan dad ku sifoobay oo ku caanbaxay fuquuqitaanka midabka iyo isirka iyo nacaybka diimaha sida ninkan hadda loo magacaabay cadaaladda Alabama senator ka ah Jeff Sessions la yiraahdo iyo ninkan kale isagana uu u magacaabay istaraatiijiyada aqalka cad ee Mareykanka tabxeelada qorsheed ee aqalka Mareykanka si uu soconayo Steve Bannon oo nin qoraya ahaa tafatire ahaa website caalami oo caana kuna soo shacbaxay nacaybka muslimka gaar ahaan iyo dadka madow ee midabka leh ma la odhan karaa waxyaalaha ballanqaadyada uu doorashada ku galay way la soconayaano dowladda uu dhisi doono iyo siyaasadda uu ku dhaqmi doono ka dhex muuqan doona okay halka mawduuc aad iyo aad u muhiim ah ayaa ka furmaya waxa weeye had iyo jeer xag jirku haddaad aragtid waa reaction waa falcelis wax cid kale samaysay ka jawaabaya falceliskaasu maanta uu ninkaas ka falcelinaya oo uu barnaamij ka keenay innagu waxaynu ka eegnaa uun dadkeenna waxa weeye muslimku neceb yahay ma eegno dhinaca kale ee muslimka waxyaabaha ku soo kordhay ee dadka kale dhibaya ee dadka kale inaga fogeynaya ee dadka kale inagu diraya badi lama eego arrinkani waa falcelis xag jirka Mareykanka oo ninkaasi u taagan yahay waa falcelis muxuu ka falcelinayaa wuxuu ka falcelinayaa maanta adduunkii islaamka waxaa jira xag jir oo isagu ku horreeyay xagjirnimada bal hadda eeg ku horreeyay xagjirnimada dhinacyo badan oo gacan ka hadal oo qariyay dhinacii islaamkee wanaagsanaa dhinacii islaamkee nabadda u taagnaa dhinacii islaamkee u taagnaa dadyowga isdhexgalkooda iyo macaamilkooda iyo wada tijaaraynta haddaynu dib ugu noqono taariikhda islaamka nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo boqor nagaash oo kristana dhaqan bay dhigeen ka turjumaya aayaadkii qur-aanka ahaa ee islaamka iyo diinaha samaawiga oo dhan oo ah in ay saddexda diinooda samaawigii
إن آدم حد أديكم مسلمين نبي عيسى حد آدم رومي سنين مسلم من غن كرتين بل هذا هالك قال سنتك نبي محمد إياه بقر نجاش نبي محمد وحيولي اذهبوا إلى حبشة فإن هناك ملكا عادلا إيك نبي محمد تلما وحو هاي عدالة وليه ورث مهاجرين تلها ها وهاجرة ملك حبشة بقر عادلة شرة مركا وحو نبي محمد وحا علامة وناكسن وهاي عدالة لأنه إسقاط تاجنا عدالة إسلام كمان تشرة تاوي كبحن إنتو ده بدن ده حق شركة شيء يعني اللي إسلام هو بدن هو ما وح قري كحق شركة أبا قري إسلام كي كحق شركة أبا قري وضع الرغلاشي كحق شركة أبا ضد كي كلا يرغو دراي مركا أرن كني لنا عاسولية تأين هتان كارح كلا آدم إنجليزي ما قاعد حي een xaqjirnimada uu muujinayo Donald Trump mid ku jihaysan islaamka oo qura maaha dadka midabaysan oo dhan aan cadaanka ahayn ay markan islaamka ayay ku jihaysan tahay waxa balan qadidiisa kamid ah inuu derbi ka dhisaayo xuduuda u dhaxaysa isaga iyo Mexico taasina waa mowduuc wanaagsan hadeeg derbi uu ka dhisaaya ha isaguna waa reaction isaguna waa falcelis dadkii horta ninkani wuxuu taagan yahay dabaqada maraykanka ama social class ka maraykanka ah ee kapitaalka leh lacagta leh oo isagu de kamid yahay wax la yiraahdo military industrial complex niman kale shidaal kale niman ka dadka kale ku adeegta waxay doonayaan inaan Mexico iyo Latin America cid uga iman cid ay iyagu u baahdaan oo qortaan mooyaan Afrika sidoo kale marka Afrika laga soo butaay dunida isbeddel baa ka dhacaysay inoo ognahay faqriga dadkii baa batay dadkii ayaa batay faqrigi baa batay iyaguna halka barwaaqay ku nool yihiin waana laba arrimood oo contradictory iska soo horjeeda bani aadamku meel waligeed basilaas ayahay amerika nafteeda lagu yaaco la yiraahdo gool rush la yiraahdo maxaa yurub ay ka yimaadeen isaga nafti germany buu ka yimaadeen maxaa maraykan geeyay mare dhaqaale geeyay dhaqaale doon tiibu maanta u diidan yahay dadka kale laakiin waa falcelis Latin America iyo Mexico aad looga soo galay dabeedna dadkii halka ay yimid waxay noqdeen dad fuqara ah u badan muruqmaala maskaxmaala marka waxa difaacay maxaan ku raadanahoodii xisbiga dimuqraadiga sidaa darteed kii soo galay xagga ka yimaada wuxuu taageeri doonaa u codayn doonaa dimuqraadiyinta waa tahay madaxweynahan hadda la doortay Donald Trump waa madaxweynihii sharciye 4-aad wadanka Mareykanka doorto madaxweynayaashii ka horreeyay oo dhan qaabka noocana umay dhaqmin iyagu ay ku jireen qaar Republican oo way kala difnaayeen baa la oran karaa ama way ka asturaayeen hadalkooda iyo dhawaaqooda iyo balanqaadyadoodu sida ay xanafta iyo markaasi falcelintan badan ay u leeyihiin waa u jeedin xabjirnimada caalamkuna midab kastaba ha lahaatee waa jirtay oo mararka qaar dadka qaar waxay ku doonaan xabjirnimada islaamka laftiisa waa falcelin ka timi cadaalad darro dalalka islaamka kaga timi hannaankii gumaysii reer galbeedku ay horseedka ka ahaayeen oo isaga qubis waa falcelin cadaalad darro ka dhashay maxaa markaa u gaara haatray joogno ninkan odayga ah oo uu kaga duwan yahay madaxweynayaasha koreya xitaa qaarkood ay rulkan ka ahaayeen taa intaanan gelin taa intaanan ka jawaabin waxaan qorayaa taa aad soo saartoo ah islaamka naftiisa waa falcelin oo cadaalad darro lagu sameeyay buu ayuu ka falcelinaya waxba ka jira laakiin sida ma wada aha waxa pointku waxa weey ka meesha ay sarta ka qootay waxa weeye reer galbeedku daahiradii ama phenomenihii la oran jiray gumaysiga gumaysiga ayaa dunida ku soo fito qabsatay islaamkiina qabsatay oo humanoid garaysay yaani bahdishay oo si yaani abidisa aan ilaahno taasu la iskuma hayo in laga falceliyana
لا يسكو هاي لكن تلا يسكو هاي وحوي سيد اللوقف العلنيه سيد اللوقف العلنيه سيد اللوقف العلنيه سيد اللوقف العلنيه تاي سيفيلايز سيدا وحضارية البحر أو البحر نما نيلسون مانديلا كهر لي قطب كه وما ها يعني حق إسلام كه لكن حق تتك مذهب كله حق أفريقيان كه وحيوري نيلسون مانديلا وي إنا جوميستين لكن وين البحيين وساوث أفريقيا كهر لي أمريكا يا أبارتايتكي ما أنت دمبا إنا هاي سنة ما كانوا ضل كان إياك صور دسي إنه ليه شينه ما هاي ليه شينه إنه سود يبنو وحوي وحوي يرنو ديمقراطية ده عين بس إيه كده وحوي ده أو حد إسلام كي أنت يقدم بيسي علماء دي وويني ده شيخ عبد الرحمن ابن خلدون أوكله دكتور حسين مروة أوكله ده حسين أوكله وحل جوا إنا علماء كله كسر بعض إسلام كا أو إنلايت ده أو أريمها كلا صعدوا قرطه ويشيران لكن وحهريي وحهريي أفكارتي حق شرك يتكين كبدا شعب أفكارتها شعبوني أفكارتها قط وتحل إن تن حياة توي هذين كسور قنوم رايكنك سامين انتهلك باي دور شدن دونالد ترامب أي كوي أنا يسا كودهان الدنك سياسة ديسا دقاليسا قارهان عالم كان إسلام. أوكي. يا أدم ودو إن سياسة ديسو أي سديرة أو هاي سوينا قوم حكى سعلا بريك عليه هذا يتهاي سوريا هذا يتهاي العراق هذا يتهاي مصر ليبيا يمن. تعال ما قط بانك شوابي ميدو حوية. طبعا حتى دلك مريكة يجودهان هرق البيتك حكومة دو وح حكومة وحليلها شرعية يا قوانين يا حكومة أمدا فالكنا وح سمعية ضد هذه شر برغماتيكا كلمة برغماتيك وحوية قف مربو حيلة سوقد بون هذا لا كان هذا سيدا درت أنا مثلاً هي وحوي إنه إسبدلي يا ماشيران هذا أنا قاركت فيه هذا سيدي بيكوس عنا إسا ما ممكن يكون هي أوباما ما سيدي هو ركوس عن ما يسوى وحبا إسبدلي يا لكن وح راري كلي إسبدلي ما وحوي إنه حا إسبدلي كرا إسبدلي وح وح إسبدلي كرا يا مثلاً قاب كي قحوتي قال له لا تعاملي وحبا إسبدلي يا ولي وحوي بقى إسبدلي يا إن وأتكان يا سدا او شيغي في سياسه الله ادكينيا سدا او شيغي اسلام كا الغار لغو ايغيا ددك مريكن شوغي سكريني شرعي لهين ان شرعي لهين وا لغا يابا انو دد بدن سو مسافريو انو دد بدن سو مسافريو وا لغا يابا لكن سدا اي هادلدا او شيغيا دغتو اوغو دحايسو انيغا يلما اها انو ييلي كرايو ما ييلي واخ جيره مريكن شرعي محكمه سره iyo executive ko isaga fulinta fulinta oo isaga iyo baarlamaanku mid waliba ka kale waa ka madax banaay ma aha sideenan Afrika adayoo caynkaas oo kala hadana si aad la socoto labadii aqalba waxa ku guuleystay xisbigiisa way ku guuleysteen laakiin hadda ma dhici kartaa waxyaabaha een xaq jirka ah ee indigiisa ku jira ama balan qadidiisa kamida marka ay golaha aqalada baarlamaanka markay u gudbaan oo majority-ga ama inta badan aqlabiyadda xisbigiisu leeyahay inaanay surtaagin ay u fasaxaan waxyaabo badan oo sharciyigu diidi lahaa hadii meesha miisaankiisa iyo jirkii jiro taas waxa gelisaa dood baarlamaanka dhexdiisa dood bay gelisaa maxalan example yar baan ku siinayaa tusaale yar waxa weeye dad sharci haysta oo Mareykanka ama aan sharci ba haysan ayuu doonayo inuu soo masaafiriyo qofkii maxkamada wuxuu xaq u leeyahay inuu geeyo maxkamada loo gudbiya maxkamadu waa ka madax banaayeen fulinta ee kada wax badan bay maxkamadu is hortaagi doonaan waa tahay hadii aynu eegno dinaca kale isbeddelkan ka dhacay wadanka Mareykanka wuxuu saameyn ku yeelan karaa Afrika gaar ahaan gobolkan geeska Afrika oo xitaa u saldhig iyo kulaha
sida kan Afrika kome Djibouti oo kale Soomaalida ku dheera dawladdi ama xukunki hore ee Obama aad buu ugu firfircoonaa Soomaalida oo uu aqoonsaday tababaro iyo dhaqaale badan buu siinayay ee aad buu gobolka geeska Afrika ugu cindiray sabab inta lagu kulanay isbeddelka gobolka geeska Afrika guud ahaan Afrika gaar ahaan gobolka geeska Afrika iyo Soomaalida waa hagaag ee wataanku u dhii nimanku waa pragmatic waa amaliyiin marba sheekada jirta ayay la jaan qaadaan ee Mareykanku taliskan Obama ee Soomaalida dan kama lahayn dan weyn kama lahayn laakiin la dagaalanka argagixisada iyo burcad badeeda ayaa ahayd ujeedadooda weyn inay la dagaalamaan oo saldhigyada Djibouti ay ka dambeeyeen taas lana waxay garanayeen Soomaaliya waxa isbedeli kara waxa wax dadku gudaha uu ka sameeyo oo in badan bay taana sheegeen inaan dawlad dabada laga dhisay iyo lacag dabada laga keenay midna inaanu faa'iido lahayn iyagu way arkayeen laakiin ujeedadu waxa weeye in lala dagaalamo xaq shirka gacan ka hadalka ah in lala dagaalamo yahay kuwanina horta siyaasadda dabada qoladan Republicanka ku dhiiran hadii jeer qoladan dimuqraadiyiinta waxay ku dhiiran yihiin dhaqaalaha gudaha iyo dadka ee hagaajintiisa ayay ku dhiiran yihiin sida darteed waa laga yaabaa in dagaaladii dabada ka socday oo lagula dagaalamayay arrimahan ay leeyihiin waa xaq jir iyo waa argagixiso wuu kordhin doonaa isagu wuu kordhin doonaa xoog buu saari doonaa in shabaabkan iyo daacishtan iyo waxan xaq jirka ah in lala dagaalamo xoog buu saari doonaa aad moodo inuu xiisaynayo si ka duwan sidii Obama oo uu doonayo inuu cilaaqaad sokeeyo oo xiriir sokeeyo la yeesho arintaas maxay tahay arintaas aad aragtay wax suurtagal ah ma noqon kartaa marka amaliyan loo eego arinka marka amaliyan loo eego waxay ka falcelinaysaa siyaasadii Obama iyo dimuqraadiyiintu ay kula dhaqmayeen Ruushka markii midowgii Soviet uu baaba'ay waad ogtahay oo markii midowgii Soviet uu baabay NATO looma baahneen waxa loo baahnaa in la iska kaashado argagixisadii waxa kan oo in la cadaadiyo Ruushka xuduudooda la tago oo la cariyo oo Euro Asia China lagu riixo Ruushka inuu China wax la qabsado laana qolada Republicanku waxay u arkaan cadawga soo socda iyo tartanka soo socda iyaga iyo China inuu yahay iyaga iyo India oo soo baxay soo super power emerging super powers laabta la soo kacay awood weyn oo caalami ah awood weyn caalami ah sidaa darteed waxay ila igu muuqataa inay doonayaan inay Ruushka ka soo reebaan inay ka soo celiyaan oo ka soo reebaan China inuu taxaalufka China oo China inuu technology-ga military-ga u gudbiyo waxa kale oo ka falcelinayaan waxa samaysmay urur la yidhaahdo BRICS oo Russia iyo China iyo India iyo South Africa iyo Brazil ka kooban oo dhaqaale military-na u socda inuu noqdo waa tan iminka Turkiga uu leeyahay iyagaana ku biirayna oo Yurub oo iska deynaya oo nimadii aan dooneynay mid xaggaana ku biirayna waana option furan midda kale waxa weeye dhinaca kale ilaade waxa weeye hadii aan laga soo celin lala dagaalami karin oo Ruushku uusan dagaalkan argagixisada uusan soo gelin lama dhamayn karo dagaalkii argagixisada oo midda kale
روشكو waa suuq weyn dhaqaalahan mareykanka suuqyadaas u baahan yahay suuqyadii ee mareykanka isagii baa suuq China u noqday wuxuu doonayaa inuu isagu suuq helo oo industry-ga xagga la geeyaa marka taasuna waa falcelintaas aan ma laga yaaba oo suurtagal ma kuugu muuqata in dareenka xaq jirnimo ee كسو يريا دونالد ترامب يسياسي ديسو إني شيدال كاكوسي شبتو وأي سيكر بيسو حق شهادة كلا عالم كتير نوع دونالد ها نقطة كرهان كإسلام حقيقة ويتاس بحاجة لي وطن كل فل كستا في العرس بولي إن مالنتي اللي قد دولي أفغانستان هلا قفصي طالبان وحي هاي أوروغير أو أردا أو تشوغا باكستان. واتي دوشا لاغا قبصتي. واتي لي دولت با لورد سيا. إلى مانتا أفغانستان. داليبان كو كسي حق شير داعش با إيميكا كاسامي سنتي. ما إيه أفغانستان نفتي. بارك الله فيك إسكادا وينو يمرينا. لكن أفغانستان حق شير حق شير كي كالي كادر با كادشي. العراق با لا قبصتي. oo waxaan ku dhahay la qabsaday dawladdi dhameeyd qarniyada soo jeeday saddexda kun sano oo jirtay ayaa la baabiyay dawlad baa loo dhisay abaalay xaq jir baa dhashay Libya ayay NATO waxa ay ridaynaa ee diktatorkii de diktatorkii riday maxaa dhashay maxay yimid xaq jir ka sii daran baa yimid marka definitely haduu yiraahdo xaq jir baan la dagaalamaya kuwa ka sii xaq jir waa imanayaan maxay yelay ايدولوجيت قف ودلي كرتا لكن فكرة دي سما بابين كرتين وات هاي ان ملغيا با روشك يو مريكن ماركا او خيلكا لو وريغو دونالد ترامب ان ليس كو ما دافو ارينتا سيريا و اي نو اغن هي هاتن با ودنكا مريك ودنكا روشكو انو بلاوي انو جيو ciidamadiisi ugu badnaa oo ku daad gureenaya hadda qalabkiisii military ahaa ma laga yaabo halka dano kala duwan bay labada dal kala yihiin siyaasiyan in halka ismaandhaaf ka dhaw ha dano kala duwan ba jirta halka ruushka oo dagaalkii weynaa ee adduunka lagaga adkaaday dagaalkii waxa leeyahay qababa laga adkaaday la baxdilay hadii loogu tago meelihii isagu saarinta kula oo xuduudihiisii lagu durkay oo NATO aan loo baahnayn la koriyay iminka uu ruushkii doonayo quwadna u yahay waa dawladda adduunka ugu qanisan ruushku adduunka oo dhan waa dawladda ugu taaj ugu qanisan the richest country in the world laakiin resource kiiba aan develop garaysnayn aan horum barsanayn taasuna way wadaan marka ruushku waxay doonayaan inay badaha yimaadaan meesha kaliya 700 oo maaha 700 military base bay mareykanka dunida ku leeyahay iyaguna taa kaliya ayaa lahaayeen iyo mala kasaagistan iyo iyagana bay islama oran karo jamhuuriyadihii ka guayay marka hadii la damco in laga saaro de way ku dagaalamayaan mareykankuna iyaguna waxay u baahan yihiin inay manage gareeyaan inay maamulaan maareeyaan inay maareeyaan iska hor imaadka danaha ee middle east-ka waana kuu sheego waad ogtahay waa pragmatic dadkan ها dad amaliyeena weeyo wax ku qabsada maalinta waxa jira hadba wixii u muuqda ha marka u maleyn maayo dagaal inay isaga hor imaanayaan ka fool oo gacan ka hadala laakiin mar walba uu jiraya dagaalka tijaarada bay mushtarka loolanka afkaarta uu jiraysa waa tahay dadka qaar markaan hoos u sii noqonay haatan aynu nimaadno brother aynu ku noolahay iyo Hargeysa iyo Soomaaliland dadka qaar ba waxay ka tibaax bixiyaan in Soomaaliland tani ugu jiri karto guusha Trump oo isbeddelka iyo go'di furankaas qaab dhismeedkii siyaasadda caalamka uu wax ka bedelayo ama la filayn wax ka bedelmaan in Soomaaliland oo beesha caalamka meel ay ka gasho doonaysay in halka wax ugu jiri karaan bay dadka qaar siyaasiyiinhii ka tibax bixiyaan saad u aragtaa waxaan aaminsanahay republicanisku qoladan iminka meesha timiya ninkani
وهجامينيا أريما هاد دبدة ويكجد ديرين كوكله أو يعني وحي ساران ميسان حوق لبي ساران أو مدة كله خير قلبيت كمر والبا وحي كوساب سن سومالي سومالان وحي كلات الشدان إثيوبيا كينيا ما هي يعني إنترس كود وين وحي الله دنهو وين وحي يالين لبضع وطن بي يالين والله يا با اسبدل عن وينين سياسة دبزو لكن مد باشرتا مرول با وح أساسا أو أصلا أو جندية تلكاس وحو قفصدو يجو تدهان أي يدهان أي قفصدان سومال لان إلى يشين لا تكا ليح لا تكاسنو وحي أي قفصني سي دوني ذا وح الله وقارك وح آدي آدوين يلا يعني اعتراف اعتراف توصى لكن اعتراف تضبن أو بضم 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 باشرة تدكو أو دبلوماسية أو تجارية أو وحول با تدكو أورد من وحي واركان سومال لان إنا أي تهاي حق له هاي أي سوق قاعد ماشي لو تهاي قلادن محام كلها 2000 لبدي يكون هي طبعاً كي دور شدي يلا جلعي أنتي كهر رئيسي جنداي فرئيس هل كان يوجد تمي حقيه أريمه تبدأ حل قاسي أو أفريقيا قابس أفريقيا قابس هل كان يوجد تمي عربي كهر جيسي كسوي دكتة نيم باب مال لو يد أركي أو يدو ريبوبليكان كا نين نجابا كو أركي مرايكان ها هير سومال لانا أو سكولارا وحي كتري آد إي آد إي آد بان وغحونا إنا نمبريكي سومالان اعترافين واسكو عيل كام بناي بركا individual قفعة تكيل جيدا لكن هذا وحلو لو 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 أركرا إنا يتهاي وفترين يسوي حقاقالنا حقاقالا وحلو يدين كرو مدح ديد وحلو يدين كرتو هذه الشير وحي دادكو إسبر بردقا سومالي سومالان يسيدات قولادنا وحقب سيدات قولادا سونا دقدقاقود uu noqday mid fadhiida sida loo arkay yani marka waynu fili karaa waxa la iibin karaana way yeelan Soomaaliland si wacan looga shaqeeyo aad iyo aad already ek saxba tahay waxa iminka masalan waa tan de maalgashiga weynay uu yimay xagga imaaraadka uu ka yimay dakadii barbariye balan iyo asriyeen iyo wadan barbara corridor ee watan imika labada dal ee laga hadlayo Soomaaliland ha waliba iyagu imaaraadka leeyahay ee military arabka lagu hayay arabka lagu hayay imaanayaan ina arabta ay ka imaanayaan waliba waxa jirta in ay leeyihiin imaaraadku wadada ilaa waxan gaarsiinay Uganda Kampala oo duuxay la si Africa integration isku dhexgalkii dhaqaalaha Afrika uu sii xog. Iyagana marka hadii ay helaan albaabkii ay ka galiyeen Afrika ka yimid iyagana damba ugu jirta. Marka isbeddel weyn baa dhinaca jira. Soomaaliland inay wax la yiraahdo East Africa Integration process. Hana socodka isdhexgalka bariga Afrika ee dhaqaalaha bariga Afrika ee Kenya iyo Tanzania. Ha. waa tahay kaasi waxa uu ahaa aadan muuse jibriil oo ah nin siyaasi ah oo diblomaasi ah wakiilo uga soo noqday marar kala duwan Soomaaliland wadamo kala duwan sida waddanka Ingiriiska iyo waddanka Ethiopia isla markaana ah nin qoraya oo markaasi tafatiri jiray amaba qoraalada ugu waaweyn ku yeelan jiray jiraayid caalamiya oo ka soo baxa qaarada Afrika iyo meel kale aanu ka wareysanay guusha Trump waa madaxweynaha la doortay waddankaasi Mareykanka iyo halka saameynta uu ku yeelan karo caalamka guud ahaan gaar ahaan dunida muslimka siiba gobolkan geeska Afrika iyo Soomaalida iyo Somaliland aad buu aadan u mahadsan yahay intan iyo intaynu mar kale hawada ku kulmi doono waa maxamed baashiya sheedarag oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh